لياق توشل يطبنا داعي ذا مدحو قجنر المسعود ايا اوضي اشي وحقرا تكسو كلا جيدو قبل ذا هيران يقل قدود وحاوقو باقي ناي لشاقيا اذا مدحو قيسلو كلا كوا بوليسكا او انت بدن وشاقي انهو القلا اي كبلا بدونا ودد دير احري رسم قالو جينكا بلدو يوم الطبا وحارنا اوضي يال ماشان مدوا كسول الله وانا نمينا fadhigadeena iyo socodeena ma yareen ku iyo laabina ma aheyn intaasna waxaan u iimaaneynay nabada iyo waanwaanta inay asaxdo hal su'aal ina iswaydiina muhiim ah marka yey ka joogis la adahay yaa nabadaani markasta qasaay waxa qasaa waxay yihiin waa wiilasha aadunku aad dhashayn oo aabaha u tihiin qof kale oo cirka ka yimid ma jiro wiilasha aad dhasheen oo aabaha u tihiin ayaa qasaya waxaad og tihiin mar allaale markii la ballamo oo la yidhaahdo maana heblo aan isku nimaano dhibaatada dhacdana aan ka wadalno markay maalin ka dhimantay qofa la dilaa macnaheeduna ay tahay yaan la isku imaanin marka mana kaafisaa ma nagu filan tahay ma aqbali karnaa inaan maalin kasta u hoggaansano wiil mooryaana oo aan ku weyno kii wax tarka lahaa oo aan ku weyno isu socodkii isdhexmarkii haddii shalay aad ku marsiyoonayseen ma jirin meel aan u dacwoono ama ciidan soomaaliyeed oo hal calan oo hal tuuta wata maanta haysatiin ee ma u diyaarsantihi inaad ka faa'iidaysataan ayakana aad ku garab siidaan in ilmihiina qaladka wada har yahamiyan gacmaha qabtaan midkiina fiicanna ayni waardiyeeyaan hadday haah tahay hortiinana fadhina nagu garab siiya waa la socotiin deegaamada hadda qaybahooda fara badan xilligan maanta waa amni alxamdulillah amnigaasna waxaa keenay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna soo marsiiyey saraakiisha meeshaan fadhida gacmahooda inta dhimani maanta waa halkan halkan ku soo aruurtay ciidamada hadda xoogga qalabka sida ee soomaaliya militariga masuulada iyo booliska oo iskaashanayo isku hal ah meel kasta oo qabiilu ka dagaalami jiray maanta way dhex fadhiyaan waxay joogaan meesha ugu dambeyda midug oo la yidhaahdo meeshii maxuu ahaa tawfiiq afar waago oo gaalkacyo u jirta 300 kilomitir waxay dadkii shacabka ahay dhaheen annaka waxaa nagu filan oo aan aamini karnaa ciidanka soomaaliya qaranka gaalkacyo waa ogeydeen inta sano oo dagaalku ka socday waxaa nabadeeyey oo dhex fadhiya oo mataqaana amnigooda gacanta ku hayana waa ciidanka qaranka gaalkacyo maxay ahayd caabud waaq waa la socotiin ayadoon la ismarin oon la isdhex marinin waxaa nabadeeyey oo gacanta ku soo celshay oo maanta ammaan ka dhigay waa ciidanka qaranka soomaaliya laamihiisa amniga qaybihiisa kala duwan balanballe iyo gurceel waxa amniga ka dhigay waa ciidanka qaranka soomaaliya oo aan laga aqoonin maanta in qori lagu dhex qaato aaggaas marka waxaad moodaan uu soo xasilay wuxuuna ku soo xasilay wiilashiinii tuutaha watay gacmahoodii oo ilaahay kaashanahay waxa maanta dhiman marka waxa weeye waa aaggan hiiran ayaa dhiman aan isla qaadanno arrintaas inaan ka shaqayno inaan u istaagno annaguna waxaa inin balla qaadeenaa inaan diyaar u nahay haddii ilaahay yiraahdo. جاحن محمد آدم وراك دلك نيو سيفي مقالة بلدوي.